كدب قيل دام بانو كسب بحيس أمبلاس لاين كشرتي عسبتال كويني مقالة برعو وحمانته مقالة برعو سو قاري قاري أمبلاس وشركة على قل جروب وجود دغدي عسبتال كويني مقالة برعو يجود هان قبل كتقدر ولكن قاري شركة على قل كود دغدي لبان علي إسماعيل لبان على قل وكل اللي يفك شركة على قل جروب أيه وقهرين هالكاسيك هذي يسوقوا شيء مهم تهاي إن جود هان كان عصتو كسر قيب قادته سيدي أي جديد كجرمة كدك دجاوس وجارسين لهذا السؤال كوين المجال هذا برعه نساق وحنا هالكنو تشوفنا إنا إنه أنا قا حرجل الجروب أوف كومبانيز وحنا ساق هالكنو تشوفنا إنا إنه السؤال كوين دك ماذا برعه إيو جودي ذا إن لا درتي إنا لح الجمان عذرك حنا الدنيا ما أنت فيه لح إحنا جنبي تقليه إنا نكوري شنو قاري أمبلاسة قاري قاصو قاري قا إنه بلان قادني إنا إنه دك ماذا een ugu daqna company ahaan maadaama ay jirtay dhiil ahayd inaan degmada wax een ambulance imka diyaar joogin een gaarigaas aanu u doornay een waxaan ugu qaadatay xogaa inaanu een quality-gi degmada u ay lahayd ee muddo dheer hayn lahaa aanu doorano oo hadii ay beedmo ayaanu keenno ee waxaanu keenay gaari cusub oo aan hore loo isticmaalin een cimrigiisa aan hore loo isticmaalin oo zero mileage baa loo yaqaan inta badan aan hore u socon een ugu talagalay in degmadu muddo dheer hadiye beed maayo ay een u aydo een waxa ma hada ugu badan iska leh een agaasimaha argal group of companies ee dalka ingiriiska ahmed haaji umar ismaaciil baarud oo isagu deeqdan fikirkeeda iyo aragtideeda balaha een markii uu arkay baaqa een debulshada ka soo yeeraya isagu doortay inaannu anagu company ahaan bixinaan blasas een waxa weeyaan baaqa ugu weyn ee aan maanta anigu gudbinaya waxa weeyaan ganacsatada een dadka reer burco ee dibadaha ku maqan iyo dadka dalka jooga ee burco u dhashay ee wax haysta een degmadu maanta way ino baahan tahay dunida maanta cidna isma caawiso hay'ado wax laga sugeeyo iyo wax weeyaan dalal maanta een in caawinaya aad bay u yar yihiin een in dhexda la xidho oo wax weeyaan een sidii loola dagaalami lahaa dhaqaale iyo agab iyo karti iyo xiniyaba lagu bixiyo een gaarigaasina maanta annaga saas buu naga wareegayaa isaga iyo qalabkiisa oo u dhameystiran haddii ay oxygen tahay haddii ay qalabkii bukaanku u baahnaa ee first aid ka la oran jiray tahay dhammaantood wuu wataa waana diyaar anigoo ah isuduwaha horumarinta caafimaad gobolka togdheer waxaanu maanta oo bishu ay tahay 12 May 2020 aanu kala wareegnay caligarle group gaadhi dhammaystiran oo ambulansa oo oxygen tc iyo qalabkiisii wata marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa annagoo ah bahda caafimaadka taasna waxaan rajaynayaa inay noqonayso dhiirso korodhay oo culays badan iminka ina saaran oo weliba maalmihii hore wuu nagaga sii daran yahay iminka oo baahan dadaal iyo wacyigelin caligarle group ay bixiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanan leenahay meesha ka soo bixiseen wax khayr qaba ilaahay idinku bedelo waxaanan kale ka rajaynaynaa ganacsatada kale gobolka iyo somalilandba in iyana ay qaybtooda ka qaataan waxay u baahan tahay shilhayaana inaan shila kala bakhayn inuu bixiyo ganacsatadii ka aqoon hayaana aqoontiisa kaga qayb galo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ganacsatada caligarle gaadhiga ay noo keeneen waa gaadho cusub sida arkaysaan waa gaadho aan horu socon annaguna cisbitaal ahaan waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay bahal caafimaadka gobolka togdheer inaanu ilaalinno aanu ilaalinno ammaanada naloo dhiibay oo darawalkii ku habboonaa u dhiibno badanka waxa gabadhida dowladda badanka laga cawdaa darawalinta kii ku habboonaa baanu insha allah u dhiibi doonaa haddii la yidhaahdo reer togdheer iyo reer burcaan waxaan faraynaa 180 dadka ambalaasyada na soo weydiistaa waxay noo soo weydiistaa wixii aan ambalaaska lagu talagelin inaanina soo weydiisan iminka waxaa caado noqotay qof kastoo dhintay in la yidhaahdo ambalaas baa la saaraya ambaraasi laguma talagelin qof dhintay ee waxa lagu talagalay qof xanuunsan in lagu qaado waxaynu leenahay dhammaanteenba ugu ducaynaynaa ilaahay subxaana wa yaalkay ka soo saareen ha u geliyo wax ka khayr badan oo ah caafimaadkooda iyo ganacsigooda iyo yacnigii maxaan ku dhahday wax kasto baahidoodaaba ilaahay inuu ku daboolo ayaynu horta uga baraynaa iyaga caafimaadkuna waa nolosha qofku hadduu caafimaad waayo dee nololi ma jirto mana noolaanayo dee mana hana dhiman hana noolaan haddaad noqotana ka sii daran marka waxaan leeyahay aanu dhaga nuglaanno bahda caafimaadka waxa ayna farayaan halkan waxaan la wareegaynaa maanta haddii ilaahay ka dhigo gaadhi ambalaansa waxa maanta nagu wareejinaya caligarle group
ganacsada kale gobolkan joogtana waxaan leenahay waa laydiin baahay aan baabuurta kale aan rajaynayay inuu soo socoto aan dahabshiil ba kamida oo isagu wiliin soo gaarin laakin ku balan qaado horta markii hore cala galay gruubkiisa shirkada Ilaahay subhanahu wa ta'ala barakeeyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala wax ka khair badan ambalaaskan ha ugu bedelo waxaan leenahay war dadka hays dhowreen in ka hortaga wuxuu ka khair badan yahay daawayn kalkaana imi ku weyn haystaayo nin hore oo magaalada la keenay oo xanuunkaasi dilay oo Hargeysa laga soo qaaday oo tuulooyinkan lagu aasayna waa jiray haddana qaar baa la soo wadaa baa la leeyahay waxaan leenahay taana sax maaha meesha uu ku dhintay qofku waa in dawladdu ay mamnuucday in dib loo soo qaado wareegayno ambalaas cusub oo u dhameystiran yihiin agabkeedii oo dhan waxaan leenahay caaligale gruub ilaahay meesha ka soo saarteen miisaanka xasanaadka ha idinku cusleeyo waxaan kaloo aan ka rajaynayaa inay ku dayasho sameeyaan ganacsatada kale waxaan nasiib darro ah in nin xisbi qaran sheeganaya ama mucaarada inuu cusbitaalka dhexdiisa soo istaago oo yiraahdo waa bila ambalaas waa muwaadin weeye isaga waajib ku tahay in xukuumadda hadday ka gaabisay inuu isagu uu qabto waa baahiyaad looga baahan yahay qof kastoo muwaadina mid muxaafida iyo mid mucaarada baahiyaadka maanta jira ama xanuunkan maanta jira wax la isku dhaliili karo ama wax la isku caayi karo maaha laakiin waa mid inoo wada yaala wa maxamed matan gabalax sahan tv burco